adduunkan siduu u weyn yahay u ballaahan yahay wadamadu say horumarsan yihiin sharciyada iyo shuruucda ay leeyihiin iyo wax kasta oo ay haystaan in aysan ahayn sidaas wax u sii weyn markaa aynu ka hadallo waxa ilaahay subxaana watacaala uu inoo sheegay iyo diinta islaamka iyo sida ay u kala dhirtay iyo kutubta kale samaawiga ah siday uga hadleen dad badan awood badnaa quwad weynaa xoolo badnaa oo hal mar markaasi gebi ahaanba mqaamase la waayey oodsbegarooba hada waxaanu barnaamijkeen ku eegi doonaa wadamada maraykanka shiinaha ruushka hindiya wadamadamaugu yeein aduunaudaroon yihiin urubianka ldos ama wadamadaasoo dhan dhammaantood in ay burburi karaan si fudud si yar si sahlan ilamarkaa xaaladaa ku eed kuna soodawaada barnaamijka qaad degeystay xogaa waweyne dhinacadu daaadaadalweynaha mareykanka waxaa lagu tilmaamaa dal kamida dalalka aduunka sharciga addwctbalaaan oo taariiki bu leeyahay waana muddo aad u badan wa lagasoo shaqeynaysade boqooo sanaoo mada loogeliya waaana la sheega nshuruuc adag oo kala hooseyo lakabisa maxkamad ilaa kasoo bilaabanay maxkamada sare ilaa maxkamada magaalada aada arimaa wadooyinka iyo vtiaowado jaray qof sped ksocoaygaaidheerwa marka lasku eego waay kaloo leeyihiin dowlad la kabya kalleh madaxweyne heer federaal congress aqal hoose aal sare u kala baxa maxkamada saresuprem court oo awoodgaar ah brancyada kale ee dowlada gobernatore

waxaa jiray uh, in dhawaan bishii january sanadkii laadi kukobabaatankii inay ka dhacday iskuday afgembi dalka mareykanka inuu ka dhacay inkasta oo qaabka uu san aada u abaabuleen laakiinse kan hadda ruushka ka dhacay waxaa ka xumaa kii maraykanka ka dhacay waayo maraykanka iyo ruushka waxa guladu waraayeen ruushka ciidanka ciidan konton kun oo askariya oo meel ugu ogaya culash ushaisal marka hore halistooda leh marki ora halistooda la ogaa oo leh bay hayen tan kaleay aad ba uga fogay magaalada caasimada meesa wa kasameey magaalaa mara soth kutaa ikas ar r me kun kilomtr kabadaji caiadswda taageer kahadada ku xidhnaamaaha kn l imagin doorashadii dhameede dalka mareana e natiijadeda la shaacilahaa ayaa xaruntii waxaa qabsaday kooxba qabsaay inkasto kooxdu aysan si wacan u abaabuleyn laakiinse gabi ahaanba waxay bedeleen magacii iyo emagkii maraykanka laga haystay ee sidii maraykanka loo arki karayay waxaa kaloo ay bedeshay dadka maraykanka hadday kacaan oo xanaaqaan dowladu inaysa xun noqon kari kolka marka barnaamijka qeybtan marka aynu a rabo inaan d fahansiiyo oge dalka maraykanka waa dalka ugu awooda badan dunida maanta

iskuulawa uulabada ldhe iuul hoosdh l jaamacadeedde wamlg al abdadana stay markad fiiriso hadii maanta dadka maraykanku ay ku kacaan dowlada mareykank waxb noqomaya mana sii jirso sharciyadaas o kala daeynaasm jir marka dadka ntroologg waa loo yaqaan cilmiga bulshada dadka bartay waxay kala keexaan dadka cadaanka iyo dadka madooga

sidii loogu kala horeeyey ayaa loogu kala horeeyy aleyaa dhinac ukun inlakala dameeyo n qofk warad liyme qqji ay jirto hadana waxyaalaha aysan sameyn waaa kamid aysan aqbalin aw in hadii ay kacaan acad ay ka adowaala misrlutnkaas in uu keeni karayo burbur ka baaxadwin kaay keeni karaan dad maaragtay revolutionary iska ahaa mar walba oo mar walba ayag revolution utaagnaa oo tusaan ahaan dadka afrikaanka aya dadkan madowga ah iyo dadkan qaaradan san madooaha ku dhaqan ayagu wal wa waa dad harjed mar walba ku jiray oo dhibane yaal u ahaa dadkan cadaanka laftooda iyo ilbaxnimadii ay uga horreeyeen oga faaideystay oo dhibaato kula noqday oo ku duulay oo ku dhibaateeyey kadibna ayagu weligood ba way yaqaanaan moogtahay dhibka iyo dheefta way yaqaanaan marka hadday xitaa ay kacaan way ka maaratay khasaara yaryihiin baa laleyahy kolka markan laga hadlayo dadka maraykanka jooga ama dowladda maraykanka oo hadeerta laga yaabo in ay u arkeen ayagu arin guula inay u arki karayeen in ruushku burburo inkastoo dadka waaqiciga hees maraykanka joogay ay si ka duwan saas oga hadleen waxay ku tusinaysaa ama ay si weynk aada u dareemaysaa in ay taasoo ka dhici karto marka waxyaalahan haliista ah ee aduunku dhex dabaalanayo marka si fiican u fiiriso waa xadiiskai nabiga naarismadelyabscaee ahaa dadkaygu ayagaa gacantooda il dadka waadak naiga rume rume a nabiga loosoo diray nbi da na maamed lasjirin sa daraadee umadan maanta nabi maamedumada nabiga ee maanta joogtay qaarna ay wadadiisi mari waayeen qarna wadadiis ay mareen waxa ay noqon doonan kuwa gacantooda isku soo xareeya saa daraaddeed waxyaalaha soo jiijiile markaad fiidiso wixii ruushka ka dhacay waxay ka dhici karaan maraykan waxay ka dhici karaan ingiriiska waxay ka dhici karaan jarmalka haddana waxaa jira arrimo kale waaweyn oo aadi la wadaagi doono oo soo socda oo xoga ah oo laisla wadaagay oo soo muuqda marka qaybta labaada in eegi doon